wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa guutada alkhasam oo sheegtay in ay diyaaradaha daroonka ay ku weerartay labo saldhig oo ka mid ah ciidamada cirka yuhuudda islamarkaasina halkaasi dhibaato xooggan gaarsiisay madaxweynihii hore ee maraykanka obama oo ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta duqaymaha israa'iil ay ku haysa magaalada khasa islamarkaasina digniin culus iyo bayaan soo saaray amiirka dalkaasi qatar oo digniin culus u dirayy israa'il islamarkaasina sheegay inay joojiso duqaymaha dadka rayidka ahi aan ku horreeya guutada al kasaam oo ah garabka military ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ee xamaas ayaa ku dhawaaqay inay bilaabeen laba diyaaradood oo weerar ismiidaamin ahi oo suweer ah oo lala beegsaday ciidamada gumaysiga yuhuudda guutooyinka ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay mid kamid ahi labada diyaaradood ayaa beegsaday kooxda boqol iyo toddobaad orang ee ciidamada cirka sahyuuniyada oo ku yaalla saldhigga hadserim halka diyaarada kale ay bartilmaameysatay xarunta qeybta sinai ee ciidanka qabsashada ee ku taalla saldhiga militari ee taslem bayaanka ayaa lagu sheegay natiijada labada weerar iyo inay geysteen dhaawacyo badan dhankeeda raadiyaha ciidamada israa'eil ayaa sheegay inay qabteen ugu yaraan diyaarad yar oo aan duuliyo lahayn oo laga soo tuuray marinka kasa iyada oo aan la cayimin goobta laga soo qabtay al khasaam ayaa soo badinaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay, ay ku weerarayaan yahuudda tan iyo markii uu bilowday dagaalkii daadadka al akhs ee todobadii aktoobar guutooyinka al khasaam waxa ay kordhiyeen weerarada iyo fajaacyada militariga ee ka dhanka ah gumaysiga iyaga oo adeegsanaya diyaaradaha kumaatiga u kaca iyo kuwa aan duuliyaha lahayn dhinaca kale amiirka dowlada qatar sheikh tamiim ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka ka socda magaalada kasa ee ka soo gudbay xaduudaha oo dhan si loo daadiyo dhiigga shacabka lagana badbaadiyo dadka rayidka ahi cawaaqib xumada ka dhalan karta iska hor imaadka militari iyo in laga hortago in colaada ay sii ballaarato khudbad uu amiirka qadar ka jeediyey furitaanka kalfadhiga kontoni labaad ee golaha shuurada ee dalkaasi qatar saakay waxa uu yidhi ma bannaana in israa'iil la siiyo iftiin cagaaran oo aan shuruudi ku xirnayn iyo ruksadda ay wax ku disho lama oggola in e la iska indha tiro xaqiiqda dhabta ahi ee la haysto go-doominta iyo digaamaynta mana aha in la oggolaado wakhtigeenna in la isticmaalo jarista biyaha lagana hor tago daawada iyo cuntadu waa hub ka dhan ah dadka bili'aadanka ahi amiirka qatar ayaa ku baaqay in go'aan adag oo heer gobol ah iyo mid caalami ah laga istaago xaaladaani halista ah ee khatarta ku ah amniga gobolka iyo tan caalamka isagoo carabka ku adkeeyey in aan la oggolayn in <imitation> laga aamuso qaraxyada wuxuushnimada ah ee aan <imitation> horay loo arag ee dadka rayidkaahi lagula kacayo marinka kasa oo ah mid <imitation> kamid ahi meelaha ugu dadka badan adduunka ama in <imitation> aan la iska indha tirin tirada badan ee rayidkaahi halkaasi lagu xasuuqayo

إن سيدا إيه كليا إلا جو حقيقي جن كرو أما ذا لبض الشعب ومدى إلا يهد اللي جف تاسو أه إن لهلو نود وارتا وعدالة أه إيو الشعب كفلسطيني دمان حقوق ديس الشرعي جا أه إيا يقون سيهين هي أذاها عالمي أو أي كم إن لدسو دولة نمديسة مدح بنان أح أح بقو إيه حدودها كون سجال بقول لحدا إيه تدبر إيه بريج قدس عاصمة أتهاي أيو يري هذا الكاسوب بحاي أمير كدل خدر أو سك كل dhanka kale madaxweynihii hore maraykanka obama ayaa ka digay in qaar kamid a tillaabooyinka ay qaadayso talaafiif ee dagaalka ay kula jirto dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga xamaas ay dib u dhacu keeni karaan oo ay wiiqayaan taageerada caalamiga ah ee yahuudda obama waxa uu sheegay shalay oo isniin ah in tillaabooyinka ay ka mid yihiin jarista cuntada iyo biyaha marinka qasa ay u horseedi karto in ay si adkaadaan jagooyinka falastiiniinta kaab ka ab iyo in ay wiiqaan taageerada caalamiga ah ee yahuudda obama wuxuu dhaleeceeyey istaraatiijiyadda ay raacday talaafiif ee dagaalka ay ku qaadayso khasa wuxuuna rumaysan yahay in istaraatiijiyad kasta oo militari israa'iil oo iska indhitira dhibaatada aadanaha ee dagaalka ay ugu dambayntii dib u dhici karto madaxweynihii hore maraykanka ayaa sheegay in go'aankani ay dowladda yuhuudda ku jartay cunnada biyaha iyo korontada dadka rayidka ahi ee aay ku go'doonsan khasa aysan ahayn oo keliya in ay halis gelinayso dhibaatada bini'aadinimo ee sii kordhaysa ee ka jirta marinka qasa balse laga yaabo in ay sii adkaato mowqifyada falastiiniinta qarniyo badan waxay wiiqaan taageerada caalamigaah ee yahuudda oo ay ka ciyaaraan danaha cadowgeeda obaama waxa uu sheegay in ay kumanaan falastiiniyiin ah ku dhinteen duqaymaha joogtada ah ee yuhuudda ay ku garaacayso marinka kasa kuwaasoo u badan carruur iyadoo boqolaal kun oo qof oo degan marinka kasana ay halkaasi ka barakaceen fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida mediya wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa yahuudda ayaa qiratay in jab xooggan la gaarsiiyey islamarkaasina xasuuq ba'an ay u geysteen ururka xamaas in ku dhow afar boqol oo yahuud ah oo garaab ah ayaa isbitaalada ugu jurtay islamarkaasina waxa ay sheegeen in dhimashada ay sii badan karto saacadaha soo socdo dagaalkii xisbullah ee yahuudda oo faraha ka baxay isla markaasina aad u kululaaday xisbullah ayaa wacad ku martay in so ay burburi doonto yahuudda aan ku horeeyay afhayeenka ciidamada yahuudda daniel ayaa isniintii ku dhawaaqay in saddex boqol iyo siddeed askar yahuud ah lagu dilay tan iyo markii uu bilowday dagaalka ay ku hayaan khasa kadib howlgalkii daadadka al akhsa ee ay bilaabeen iska caabinta falastiiniinta toddobadii oktoobar afhayeenka uu hadlayay ciidamada gumaysiga ayaa sidoo kale sheegay in la xaqiijiyey in laba boqolabaylabaatan qof ay gacanta ku hayaan dhaqdhaqaaqa iska caabinta falistiiniinta ee xamaas intii lagu guda jiray weerarada lamafilaanka ah ee ay fuliyeen kadib markii ay gooyeen xayndaabka ammaanka xadka yahuudda afhayeenku waxa uu intaa ku daray in mid ka mid ahi hadafyada dagaalka ay ku qaadeen kasa uu yahay sidii ay dib ugu soo celin lahaayeen maxaabiista ay xamaas gacanta ku hayaan islamarkaasina ay sii wadi doonaan sidii ay nabad ugu soo noqon lahaayeen waa sida uu hadalka u dhigaya wasaaradda caafimaadka ee yahuudda ayaa xaqiijisay in laba boqol sagaashan iyo shan yahuudiyiin ahi ay weli daaweynayaan kadib howlgalkii xamaas oo ay ku jiraan afartan iyo lix qof oo xaaladooda halis tahay islamarkaasina saacadaha soo socda laga yaaba in ay bakhtiyaan yahuudda ayaa ku dhawaaqday in ka badan kun iyo afar boqol oo ay ku dhinteen rasaasta iska caabinta falastiiniinta halka tirada dhaawacaane ay gaartay in ka badan shan kun tan iyo markii uu bilowday howlgalka daadadka al aksa dhankeeda xamaas ayaa mar sii horraysa xaqiijisay inay qabteen inta u dhexaysa laba boqol ilaa laba boqol iyo kontan yahuudiyiin ah لبي الله تكمل أهي أي إلا حد اليهود أي كود دمارك قصه وحي حماس لما شرع الدش أصارت يهود. ciidamada gumaysiga ayaa sii wada in ay duullaan argoosi ahy ku hayaan marinka kasa waxaana halkaasi ku dhintay boqolaal shahiidayaal ah iyo dhaawacyo badan halka iska caabinta falastiiniinta ay ka jawaabeen gantaallo ay la beegsadeen deegaanada ku xeeran marinka kasa iyagoo sidoo kalena gaaray ilaa tal afiif caasimadda yahuudda kadib markii ay soo bandhigeen gantaallo gaahaya ilaa laba boqol io konton kilomitir xasuuqa ayay khirteen yahuudda geesta kale boqollaal qof oo ku dhintay duqaymaha yahuudda dagaalada xisbullah iyo israa'il oo sii xoogaystay isku dhacyada daanta galbeed oo sii xoogaysanaya wakaaladda wararka ee falastiina ee waafa ayaa sheegtay in ka badan afar boqol oo qof oo falastiiniin ah la lagu dilay hal maalin gudaha axadii lasoo dhaafay dhanka kale duqaymaha israa'il ee guryaha gaza iyo kaabayaasha rayidka saacadihii horey ee isniintii ayaa ahaa kuwo aan horay loo arag xitaa haddii la barbar dhigo duqaymihii xooganaa ee maalmihii hore duulaanka dhulka ee yahuudda ayaa weli dhicin balse iska caabinta falastiiniiinta ayaa u suuro gashay in ay weerar gaadmo ahay ku qaadaan askarta israa'il ee ku sugan xindaabka qasa halkaas oo ay ku dhinteen qaar kalena ay ku dhaawacmeen dagaalka u dhaxeeya xisbullah iyo israa'iil ayaa si aan kala go' lahayn u dhacay aada ayuu u xoogaystay waxa uuna ka xoog badan yahay sidii maalmihii lasoo dhaafay oo kale wasaaradda caafimaadka falastiiniinta tirada falastiiniinta ee lagu dilay laguna dhaawacay dagaalka yahuudda ee magaalada qasa ayay soo bandhigtay waxayna gaaraysaa shan kun siddeetan iyo toddoba dhimasho ahi kuwaasi oo ay ku jiraan laba kun kontan iyo shan caruur ah iyo sidoo kale kun boqol toban iyo sagaal haween ah ayaa ku dhintay shan iyo toban kun oo dhaawac ahne reer falastiin waa ay soo gaartay walaalahaas muslimiinta ah dhibaato xooggan ayaa haysta fadlan haddii uu muuqaalkani ku soo gaaro mar kasta u duceey inuu ilaahay dhibaatada ka saaro walaalahayn falastiiniintacalansida meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo sabskryb saar janalkeena haddii aad nagu cusub tahay maasanid